وفت بلادان وهو قامل يو اغاسمها قود وسارد ورفافيتا دقن كي يو عيقاليتا يو اغاسمها قود وسارد تكنولوجيا دو اي وهليان حلبانو قدوم يو كحيقان كحسبيق كلمية قبل كساحل اسدو يال عوغالا يا صبح نمدي ساكا وحايوا ببحان ديگان ندا حقل بي يمعان عيل بحاي لاس عيل راري بول بايله مالي السفر كان يا وچيد كي سوها وعيقاليتا يو دردر قلينتا غادة شادة كار كوعد بحينتا او مالتي شالي ستو سوغا بلا مي قودة هاندل كان Soomaaliland iyo soo kormeerida mashaariicda horumarineed ee laga fuliyay deegaanadaasi iyo kuwa socda kuwaas oo ay fuliyeen xildhibaanada laga soo doortay deegaanadani iyo dawladda dhexe iyagoo degmo kasto ay tagaan halkaas ay kula hadlayay dadka deegaanadaasi kana xog wareysanayay baahiyaha ka jira deegaanadaasi una warbixinayay faahfaahin ka bixinayay socdaalka safarkoodani iyo macnaha ay leedahay isdiiwaangelintu hawshaan u soconaynaa marka horeysa kormeerna uu ku jiraa aan wixii deegaankeena ka socday horumar ee haddii isku leeyihiin haddii caafimaad yihiin dhamaantood inaynu soo kormeerno waxa iyadana aynu u soconayna maanta diwaan gelintii cid kasto oo ka mid ah gobolka saaxil inta maanta ay diwaan gashato diwaan gelinta haddii alle baa ku roon yahay ka kooban kaar qaadashada waxaan ka garanayaa saddex unbood ee ka kooban tahay qof kaarku ka lumay iyo haddii alleba ku roon yahay oo loo bedeli karo iyo qof haddii alleba ku roon yahay yar oo imika qaan gaadhay iyo qof haddii alleba ku roon bedelanayo goobta bedelanaya iyo qof aan hal u qaadan intaasu ka kooban yahay intaana waxa weeye iyadana waa loo diyaar in haddii alleba ku roon yahay la qaato kaarka diiwaangelinta aad iyo aad baa deegaanku diyaar ugu yahay iyo dalka ku soo marro wixii mashaariic ee socdayna inaanu iyagana kormeerno xaaladda dalkana kormeerno qodobka labaad ee noo raaca waxa weeye wacyigelinta diiwaangelinta waxaan u soconnaa inaanu idinku baraarujino inaad isdiiwaan gelisaan maanta dalku wuu koray diiwaangelintu waxa ay cid wal oo meel nationo meel joogta waxaa lagu qiimaynayaa siday isu diiwaangeliyaan waxbarashada aad helaysaa macallimiinta aad helaysaa waxay noqonayaan shacabka meeshaa joogaa intee buu leegiyey caafimaadka aad helaysaa wuxuu noqonayaa shacab intee leeg baa meeshaa jooga wax kasta waxaa lagu salaynayaa nation baa lagu salaynayaa waxaan leenahay aynu u heelina degmadeenna aynu u heelina gobolkeenna saaxil tiradeenna aan muujinno marka wax dooranaysaan qofka wax dooranayo isaga toos keliga uma taabanayso laakiin waxa weeyaan waa mandaqadii iyo degmadii doorashooyinkii hore aad bixiseen xildhibaana ku soo saarteen barbarkeegay taagan yihiin kuwii ugu dambeeyey dee waxa dhimeed maxaa ugu dambeeya kaala sii jiido maxay tahay iskuulka iminka laga dhisayo beeye macaan ee ah muxuu ahaayey boardingka ah ee beeye dhaadheer ee boardingka ah ee aada iyo aadka u weyn runtii ee mandaqadeennanba ku ah maxaa tahay qaribka ugu cusub dee fartii aa idinku bixiseen iyo doorashadii aa waxa doorateen bay ku timi ciddii aa doorateen baana kasoo dagaal gasho ka howlgashay waxaa laga yaabaa mashaariica intaa laga imanayo ee inoo imanaya la keenayo badankeeda inaga cashuur laga toos laynaga qaaday aanay ahayn laakiin degmadii aynu ka tirsanayn ee maxay tahay fartiina ku doorateen iyo gobolkaa ka tirsanaynba ka imanaysaa marka waxa weeyaan inteennii hore iyo doorashadii hore waxqabadkeena waynu arkaynaa bilowgeediiya waxaa laydinka sugayaa wixii aan hore isu diiwaangelin iyo dhallinyarada iminka qaan gaadhay ee hablo iyo inamaba iyo ciddii kaarku ay ka xumaadeen inaa u guntataan sidii kaarkaa loo qaadan lahaa maanta doorasho ka hadli mayno maanta cid ordayso halkan maraysaa ma jirto waxaynu ka hadlaynaa in kaarka la qaato waxaynu ka hadlaynaa in hadhowto kaarka lagu xisaabtamo marka waxaa idinka rajaynaynaa hadaa sidii horeba aa maxay tahay kaarka u qaadan jirteen inaa u qaadataan wacyigelinta diiwaangelinta aan xoogga saarno si sidii hore aynu xisbiga hiilka usilo barbar istaagi jirnay aynu isilo barbar istaagno doorashada aynagu soo foodka leh ururada waxaa loo baahan yahay in tirada aynu
diyaar baan u nahay deynaan wixii dalka ka socda ee hadii bay la horumar ah inaan ka qayb galo diwaan gelintu waxay fure u tahay een iyo qofku sidoo u qaadan lahaa kaadha cidii uu doonayo isagu u dooran lahaa hadii bay dankeeda leeyahay ayuun bay de fure u tahay taasina nin walba uu u dam horena ay noo soo martay waa aqbalay waa ka u gelayna waxaan maqlay kaarku waa kii hore laakiin soo korkii dambe ee qaan gaadhay iyo qofkii uu seegay labadaa ayaa la doonayaa labaduba waa farabadan yihiin hadalka weftida iyo diwaangelinta waddaninimada waanu aqbalay waanu aqbalay hore xanaanada waan ku mahadnaqaynaa waxa naloo dhisay ee naloo qabtay waanu ku mahadnaqaynaa aad baan ugu mahadnaqaynaa islamid waa tagana insha allah dee qof waliba waxa uu leeyahay dantiisu uu ku wata waa dal waa gobolkeena waa lagu qiimeynayaa degmadeenna degmadeenna lagu qiimeynayaa oo qofku inta deedee kaarka qaadata hadda codbixintu unbaa loo yeedaya marka insha allah taana odayaasheeda iyo dhallinyaradeeda waxaanu ognahay maanta qof kastaba hubka haseeto ee deegaankaaga ama degmadaada wax lagu qaban karo ama aad ugu doodi kartaa waa kaarkaa codbixinta waa mustaqbalkaagii waa aayihii deegaankaaga waa halkaad qofka doonayso berliin wax kuu qabto ama aad xujo ku dhigayso doonayso deegaan ha ahaado ama baarlamaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaade halkaad doonayso berri kula xisaabtamaysaa waa farta waxa weeyaan waa kaarkaa codbixinta muhiimadda koowaad ee lagu xisaabtamayaana waa kaarkaa waxaan doonaynaa marka inaad kaarkaa qaadataan ku xisaabtantaan deegaanku runtii aad iyo aad iyo aad isku diiwaangeliyo waayo kaarku waxa weeyaan waa muhiimad weyn buu leeyahay halka wax lagu kala qaybsanayo bulshadu waxay wax ku kala qaybsanayso ama wax ku kala qaadanaysaa waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa diiwaangelinta weeye intana hawsha ku maqannahay toba cashaa gabigeeda waa ay olaysaaye halkii laga soo qaadan karaya bay laga soo qaato arrinkaasaan idigu boorinayaa cidda maanta reer gobolka liidarka u ah waa idinka weeye waa xilidaale weeye idinkaa liidar u ah idinkaa ina hogaaminaya xukuumadda iyo xisbiga kulmiyaanaynu u codaynaa taageersanahayna cidda wax ka doona waa iyaga safarkana oo qaatay muddo saacada ah gebagabadii waxaa lagu soo gebagabeeyey deegaanka laasciidle halkaasoo uu ka hadlay guddoomiyaha degmada laasciidle iyadaa gabta wuxuu ku beeday waa ka qayb qaadanaynaa waa ka qayb qaadanaynaa si la yaqaan oo gobolnimo leh oo jacayl dowladnimo a leh baan uga qayb qaadanaynaa haddii nahay karto xamse axmed ciid wararka telefishinka codka bariga afrika ama magaalo xabeedka berbera waw wasbiirkiisu fiican saaxiiba waad ka heshay sama maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa